arrin sharci ahayd xildhibaanada xubinnimadoodu lumiyey oo si dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla waafaqsan ku lumiyey muddana arrintoodu taagnayd oo xisbi xaakimka iyo beeraha laga hadlinayo si maaragtay ummadda majraabina loogu dhigaayey intaabana anagu waxaan ka warsugeynay arrinta sharciga oo bisleed oo u baahnayd un in la eego oo dabeedna tallaabo sharci laga qaado. waxaad og tihiin marka maxkamadaha laga hadlayo heerka siday ahaadaan awoodaha ay leeyihiin dunida sidoo madax bannaan yihiin waxaa arkaysan garsoori yaraa ee heerka stateka ahaa ee madaxweynaha dhan ee maraykanka Donald Trump ishii uu soo dhigay isagoo madaxweynaha kaga horyimi awoodda si sharci isticmaalay. annagu waxaanu arrintaa imakeen muddaha ka horsugeynay guddoomiyaha maxkamadda sare oo halkii garsoorka ugu sarreysay. arrintanu arrin sharciyo dastuuri ah, waxaanu arki jirnay ul xukun inta la furo ama laga caban jiray xukunka ka soo baxa uu noqdo cadaalad darro, laakiin weli maynu arag xukun laysur taago furitaankiisa. waxaan u muddaami ka dhursugeynay guddoomiyaha maxkamadda sare inuu arrintii sharciga ee loo soo gudbiyo komishan ugu isbeer dhaqaajiyo oo ka qaado shaqada u taalo ka qabsado arrintaa. marka hore haddaan faahfaahin ka bixiyo, annagu maayarnimo kuma haysano. waxaan anaga haysanaa waa xubinnimo. xubinta hadduu lumiyo waxay fursad siinaysaa muwaadinkii xaqa u lahaa codkiisao meesha ku fadhiyey. nin kun iyo shantii boqol reerkooda ka soo haday ku fadhiyaa kursiga ma jiro. 8,000, 6,000, 5,000 nin walba codku ku fadhiya waa xildhibaanada dhacay codkoodii. xildhibaanka xaqa leh ayay fursad siinaysaa, waxay fursad siinaysaa golaha deegaanka inay mar labaad doortaan awooddooda iyo dastuurka isticmaalaa doortaan maayar kale. annagu laakiin maayarnimadiisana kuma haysano. deegaanka la sheegayanano kuma haysanay deegaanka isaga xubinta soo buuxsanay. haddii ay cuslaato oo uu sharciga ka cuslaado inanka maayarka ah, haddii uu sharciga ka cuslaado ninka caaqilka ah ama odaynimadii qabiilada ku hadlaya, waxay horseedi karaysaa fowdo siyaasadeed, waxay horseedi karaysaa fowdo sharci. haddii la fududaado sharcigu una la fududaado ama guddoomiyaha uu sharcigu la fududaado, hadduu la fududaado xisbiga qaran, hadduu la fududaado muwaadinka xaqa leh ee sidii sharciga ahayd uu kanba ku yimi maanta u bislaatay inuu ku yimaado, haddii ay la fududaado ixtiraamka qaranka ee uu ku leeyahay, hadduu la fududaado gudashadii sharcigiisu, waxayna tahay waxaa ka dhalan kara waxaan imika u muuqanay. waxaan u soo jeedinaa guddoomiyaha maxkamadda sare intii aanu samri karaynay ee aanu sugi karaynay waanu sugnay, intaanu dulqaadan karayna waanu dulqaadanay, inaanan hayno waqti dambe oo aanu ku sugno warwareejin dambe oo aanu ka sugno. waxaanu ognahay culaysyada badana haysta, waxaanu ognahay ujeedada ku dhex jira, hadday tahay mid qabiil iyo hadday tahay mid daneed kalaba. laakiin markay noo gaadho af iyo adim waan bilaabi doonaa. laakiin waxaanu leenahay tani maanta waa digniintii ugu dambeysay xisbi ahaan inaad sharciga qaranka, kursigaaga, mas-uuliyadda ku saaran dastuurka qaranka iyo xeerarka laysla qaatay aada ixtiraamto ayaan kusoo jeedinaynaa. haddii maanta maayar ama xubinnimo wax kasta ku hamray awooddooda ay xubin ka qaban kari weydo, ilama aha inaad lagugu hallayn karo inta maanta saddex madaxweyne tartamaan oo ay laba qeybiyaan midna waa helay aad kala saari karaso awoodda ay yeelanayso. waxa ay arrintani meedmeeda u gelinaysaa personalitiga guddoomiyaha maxkamadda sare ku furin karaayo awoodda sharciga loo ogmay.